السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرف تيم ماموس كمدن ويني سلامينا واختي هذا قرح بدن ويني رتشينينا نور الوناكسن يا عافيمات تاما كسور دوادا كنال كينا عافيمات كير دكتر كعافيمات كغويسك وينمانتا إن شاء الله كقهل للدونو أهريم كوكو سبابي كرتها لس عافيمات kugu abuuri karta inaad gasho shock ama coma samayn karta ama ku gaarsiin kartaba xaaladda dhimashada taas oo laga yaabo bulshadu inaanay ku baraarugsanayn arintaas aynu doonaynaa inaynu daboolka yadaahaba iskaga qaadno hadii ilaahay ka dhigo waxaanu fadlan si kaliya laabo ugu codsanayna marka ay samaynayaan performances kan ay qofku samaynayo ama uu ku sameynayo qof ka mid ah helkiisa ama uu markaas arruurta ha noqoto ama qof weyn ha ahaadee uu isagu arintaas uu mas'uul ka yahay inuu xaaladdan aad uga taxadaro waa wax si practical loo taabtay waa wax taajibala oo runtii aan assumer iyo hadal la iska yidhi aan ahayn waa halis caafimaad arrintan waxaa sababta aanu iminka ka hadlayno laba arrimood oo kale ayaa iyaguna jira oo xaalado noocan oo kala sababa waa inuu insha allah kiliba dambe u dhigan doono oo iyaguna qaab kara iyaguna halis gelin kara nafta ibni aadanka haddaba aynu eegno salt waa milixda milixda oo aad qastaa milixda ama cusbada aynoo saaran shaashadda oo aad intaad qasto biyahana aad ugu yarayso oo aad u isticmaasho markaas inaad aasa disinfection ama aad u isticmaasho inaad ku sterilize karayso oo aad ku nadiifiso cunahaaga ama qumamlahow ama harkab ha ku hayo ama afka iyo ilkaha ku nadiifi waa okay waa lagu nadiifin karaa haddaad qumam leedahayna uu aaba runtii waxyaabaha la sameeyo oo qofku inuu ku luqluqo intuu biyo diiran saaro oo uu qaso dhibaata kuma jirto haddaba halkay wax ka qaldan yihiin halkan aynu ka digayno maanta ee aynu leenahay aad uga fogow ma milixda mise waa markaas wadiiqada iyo midoodka aad marayso weeye milix inaad afkaaga ku luqluqdo ama cusbo inaad afkaaga ku luqluqda waa wax fiican oo jeermiskay kaa dilaysa haddaad qumam leedahayna inaad ku luqluqataa wax dhibaataa ma laha oo iyaduna jeermiska bakteriyadaasay kaa dilaysaa waaba laga yaabaa inaad ku raysato oo markaa weliba khusuusan xilliga habeenkii iyo marka soo kacda subaxii dhibaato ma laha haddaba qaabka aynu ka digaynaa waxa weeyaan milixda ama cusbadood biyaha ku yaraysay marka afka ku shubto aad doonaysa inaad ku luqluqataa iska soo tufto inaad afkaaga saru wada taagto indhahana aad saru kala qaato adoo dhammaan afka qurruc ka siinaya biyahaasu oo runtii waxa ku yidhi biyuhu waa concentrated qaabkad uun haddii ay khafiif yihiin way kala culu way kala khatarsan yihiin marka ay biyuhu ku yar yihiin ee si riba ama si culus aad u qasto haddii aad afka sare sidaa ugu taagto aynu ka arkayna shaashadda sida iminka ninkaas uu samaynayo waxa halisa inay kugu sameeyaan plok dhinaca hawada oo markaa neef qabatin uu kugu dhaco oo ay gaadhaan webbaabkii eerka iyo hawada kuu qaaday taasoo kugu abuuraysa inuu qofku markaas neefsan kari waayo ama dhulka ku dhaco ama khatar uu kalo su-aashu markaa waxay tahay sidee baan samaynayaa marka aad doonaysa inaad isticmaasho inaad afkaaga ku nadiifiso milixda ama cusbada aynu tilmaamnay keliya afka ayaad ku shubaysaa si caadiya ayaad ugu luqluqanaysaa adigoo aan afka saru taagay adiga oo aan afka saru taagayn baad intaad ku shubato caadi afkaad usoo foorarinaysaa dabeetna waad ku luqluqaysaa laakiin inaad afka saru taagto oo milix culus ama cusbo culus aad ku taagto khatar xusuusnow hungurigaaga waxaa jira dalool kale oo ilaa sanka iyo kii hawada kuu qaadayaya way istaboolaan qofku marka uu cuntada cunayo si automaatiga
oo ilaahay ugu tala galay laakiin marka aad biyuhu waxyaabaha dhex raaci kara ayay ka mid yihiin ee salka ka soo bixi kara taasi khatar caafimaad bay ku gelinaysaa sidaa laajigeen inuu ka fogaado qofka weyni ubadii awaa haddii uu leeyahayna uu ka ilaaliyo oo uu sheego marka uu ku luqluqanayo inuu madaxa hoos u soo foorariyo caadi ugu luqluqdo intaas ayaynu kaga tegaynaa la sii wadaaga bulshadeena kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.